kulanay maanta isugu yimaadeen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka ee ucud oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ucud injineer faysal cali xuseen faysal cali waraabe ayaa waxaa lagu shaaciyey xilliga rasmiga ee la qaban doono shirkii golaha dhexe xisbigaasi haddaba shirkaasi waxaa sheegay xilliga rasmiga ee la qabanayo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ucud waxaana hadalladiisii ka mid ahaa maanta waxaan isugu nimanday haddaanu madaxda ucud nahay inaan falanqayno sidii hawshan doorashooyin ku dhici lahayd waxaan qodobka koowaad ee ka wada hadlayna wuxuu ahaa kalfadhiga toddobaad ee golaha dhexe oo aan u qoondaynay inuu dhaco August 8, 2019 tan oo ku beegan 18 sannadii guuraad ee xisbiga ucud ADRs laga joogo xisbigu wuxuu go-aamiyey qodobka labaad in uu guddi u saaray in la falanqeeyo lana soo qoro shuruudaha musharaxiinta baarlamaanka iyo golaha deegaanka labadaba xisbigu wuxuu culays saaray in xeer loo sameeyo musharaxiinta aan isleenahay qoladan kursiga ku dhegtay ee baarlamaanka 15 sane inoo fadhiday bal inaan bedeli karo niman la bedeli kara maahe kuwaasaanu sharci sharciyadii iyo sidii loo hargelin lahaa aan iyadana aada u falanqaynay oo aan meel isla dhignay guddina u magacownay kolgaa waa waxaa meesha yaalla waxaa laga yaabaa inaanu golayaal aan bilaa sharci bilaa sharci ku soo sheegnay laakiin kanaaba ugu darada hadda kan ummadda maamula dowlada hoose ummadday maamulaan runtii dadi hooyada xaabada siday maamulaan nimankaasi ilaa iminka waxaanu ku qaylaynaa madaxweyne ama sharci u sameeyo sharciye ama naga kala dir aan ku ducayna in naga kala dir haddaan sharci aanay qaadin nimankaasi waddanka dhibaato weyn bay ku hayaan magac xumana way noo tahay oo dowladii hoosoo bilaa sharci ku fadhiya ma ictiraafna waa doonaynaa marka kelmaddaa la maqlay waaba laynaga sii yaacay marka madaxweyne waxaan kaa codsan lahayn inaad halkaasi gacan adag saarto oo ama aad ictiraafto isla markaa waxaan soo qoray waraaq aan madaxweynaha u diray oo aan ka hadlayno qolooyinka xogayaasha aan ka hadlayno ayaan waraaqdaasina kulley dee halkan kama akhrii karo waxa weeyaan madaxweyne in la taallaa kolleyba waxaana nagu danaynaynaa dalkiiyo dadka waa maxamed xuseen ibraahim zamnews tv magaalada hargeysa